dadkii sideedamaadkii ku biiray xoogagii jabhadii dib u xoreynta dalka ayaa haatan ah mid u tartamaya doorashada golaha deegaanka ama doorashooyinka golaha deegaanka ee dalka ka qabsoomi doona bilowga sanadkan fooda inagu soo haya. Mujaahid Maxamed Weere waxa uu safka hore kaga jiray naftood hurayaashii xorriyadii 30 jirsatay dib u dhaliyay isla markaana saacad kasta ku sugnaan jiray goobaha nafwaaga. Mujaahid Maxamed Weere waa shakhsi dalkiisa iyo dadkiisaba naftiisa u soo huray haatanna doorbiday in uu qalinka ugu shaqeeyo. Maxamed Weere waa aqoon-yahan, waa mas'uul, magac iyo maamuusba ka dhaxla bulshada reer Somaliland. waa shakhsi daacadnimo, karti, aqoon intaba koobsaday. waa qof yar iyo weynba ay isugu mid yihiin bulshadu. inta badan bulshada reer Somaliland waxa ay Maxamed Weere ku xusuustaan doorkii kaamilka ahaa ee uu ka soo qaatay halgankii dib u xoreynta dalka. waxa aan la masuugi karin kartida, geesinimada iyo hal adaygii uu kaga dhex muuqday halgankaasi, isaga oo waliba ka mid ahaa da'yartii iskuullada ka carartay ee doorbiday sidii ay heryada cadowga bulshadooda uga dulqaadi lahaayeen. rabbiguna ku guuleeyay haatanna haatan alla ku simay inuu mar kale halgankii qalinka qaato, sidaana isugu soo sharaxo tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dalka ka qabsoomi doona sanadka inagu soo fooda leh oo ay muddo dhowr bilood ka hadheen. Mujaahid Maxamed Weere waxa uu ku suntan yahay oo aan marnaba la masuugi karin taariikhduna baaldahaba uu kaga qoran yahay halgankii dib u xoreyntii dalka sida ay la wada socotaan. haatanna waxa uu mar kale dib u holaday in aanu halganka halkii kaga sii hadhin ee uu qalinka u qaato. qalinka laftiisa ayaa ah halgan, inaga oo la wada soconay halgankii dib u xoreynta dalku in uu ahaa halgan shacab oo hubaysan, isla markaasina naf iyo maalba loo soo huray, dhibaato, rafaad, kadeed intaba loo soo maray, isla markaasina heryada cadowga sidaasi lagaga dulqaaday. uu yahayna mid ka mid a raggii heryada cadowga ka dhiciyay, haatanna musharax ka mid a musharaxiinta golayaasha deegaanka oo aynu fartilo